assalaamu calaykum daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idin hayo Gray TV qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo heshiis lagu soo afjarayo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya la saxiixanayay dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta kadib booqasho uu ku tagayo magaalada Nairobi xog buuxda ayaynu idin kaga haynaa socdaalka madaxweyne Xasan Sheikh ee waddanka Kenya hoggaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane oo ku dhawaaqay dagaal ay Puntland ku soo ceshanayso deegaanada ay ka haysato Soomaaliland kadib kulan gaar ah oo uu la qaatay waxgaradka magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland hoggaamiyaha galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qorqoor oo hor istaagay hub ay dowladda federaalku ugu talagashay in lagu taageero ciidamada ka dagaalamaya deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud isaga oo amar ku bixiyay in hubkaasi lagu xareeyo aqalka madaxtooyada galmudug ee Dhuusamareeb xilli uu cabsi ka qabo dhaqdhaqaaqyada xoogaga taabacsan Ahlus Sunna ee ka socda Baxdo waxaad kaloo ku daawan doontaan wararka Gray TV warbixin la xiriirta waxyaabaha uu roobli ku soo kordhiyay dowladnimada Soomaaliya muddo laba sano ah oo ahaa wasiirka koowaad ee dalka iyo kulankii ugu dambeeyay ee golaha wasiirada oo uu gudoomiyay isaga oo dardaaran cajiib u jeediyay golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay odayaasha dhaqanka Soomaaliland ee isku xilqaamay xal u helidda khilaafka mucaaradka iyo xukuumadda uu hoggaaminayo qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Gray TV oo diyaar garoobay oo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Gray TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeen ardin kugu sheegay ba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud ayaa booqashadiisii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay madaxweynaha dalka 15-kii bishiina dhaaftay ee May wuxuu ku tagayaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya halka uu kula kulmayo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta oo ay kala saxiixanayaan heshiis laba geesood ah oo lagu soo afjarayo khilaafka ragaadiyay labada waddan ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya sida ay xogogaal ay noo xaqiijiyeen madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo hadda booqasho ku jooga dalka isu taga Imaaraadka Carabta ayaa safarkiisa xiga waxa uu ku tagi doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya wafdiga madaxweynaha ee safarka ku jooga Abu Dhabi oo ka tirsan Imaaraadka waxaa la sheegay in ay booqashada u xigi doonta ay noqon doonto Nairobi inkastoo inta aanu gaarin Nairobi uu ku soo laaban doono Muqdisho si uu wasiirka koowaad ee uu magacaabay u horgeeyo baarlamaanka wuxuu casuumaad ka helay madaxda dowladda Kenya socdaalka Xasan Sheikh ayaa ku aadan maalmaha soo socda ee dhammaadka toddobaadkan ama horaanta toddobaadka xiga madaxweynaha Soomaaliya wuxuu Nairobi kula kulmi doonaa dhiggiisa dalka Kenya oo isaguna xafiiska ka sii tagaya Uhuru Kenyatta waxaana la qorsheynayaa in kulamadoodu ay meesha ka saaraan madmadow badan oo muddo ku soo jiray xiriirka labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya Kenya iyo Soomaaliya ayaa hadda waxay haystaan fursad weyn oo ay uga gudbi karaan sooyaalka xiisadaha daba dheeraaday oo saameeyay shucuubta labada waddan kuwaasi oo labada dalba lagu eedeeyay inay si kasta u kiciyeen xiisadda inkastoo eedda ugu weyn ay ka timid dhinaca Nairobi oo la sheegay in si ka baxsan anshaxa diblomaasiyadda ay ula dhaqmayso waddanka ay dariska yihiin ee Soomaaliya labadan dal ee dhacay geeska Afrika waxaa si weyn isugu milan danaha shacabkooda waxayna faa'iido weyn ku heli karaan iskaashi iyo is-aaminaad dhexmarta sida ay qabaan qubrada ka faalloota arrimaha gobolka inta badan xiisadihii dhexmaray Soomaaliya iyo Kenya waxay salka ku hayeen kiiskii go'aanka caalamiga ah ee laga qaatay dacwadda abadda ee Soomaaliya taasi oo Kenya ay ka hortimid kadib markii ay maxkamadda cadaaladda dunidu Soomaaliya u xugmisay barbiyoodkeeda ay Kenya ku haysatay Kenyana waxa ay weli aaminsan tahay in kiisku uu furan yahay iyadoo isaga baxday kamid ahaanshiyaha maxkamadda go'aanka gaadhay Soomaaliya iyo Kenya waxay si weyn isugu xumaadeen intii uu xukunka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo balse madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Muqdisho uga qayb galay xafladii calee masaarka madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud taasi oo ay madaxda gobolku si isku mid ah u joogeen waxay muujisay arrintaasi in Kenya ay diyaar u tahay wanaajinta xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya balse maalmo kadib markuu Uhuru Kenyatta ka soo laabtay ka qaybgalka xafladii calee masaarka madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ee ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa dhinaca Nairobi ka soo yeeray war weyn oo u muuqday daandaansi ay dowladda Kenya ku sameynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya
Kenya ayaa si ula kac ah u keentay wakiilka Soomaaliland ee Nairobi iyo calanka xukuumadda Hargeysa kulan uu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kula hadlayay diblomaasiyiinta dalalka shisheeye ee fadhigood yahay Nairobi kaasi oo ahaa kii ugu dambeeyay ee Uhuru Kenyatta uu khudbad ugu jeedinayay diblomaasiyiinta koorinta aanu xafiiska isaga tagin asay yeeshay safiirka Soomaaliya ee Nairobi Tarsan oo indhaha saaray in uu hoolka fadhiyay wakiilka Soomaaliland ee Nairobi uuna ka dhex muuqday halkaasii calanka xukuumadda Hargeysa ee gooni u goosadka ah ayaa kulanka isaga baxay isaga oo ku eedeeyay dawladda Kenya inay kala dhantaalayso midnimada Soomaaliya oo ay ku xadgudubtay madaxbanaanida dhuleed iyo jiritaanka qaranimada Soomaaliya arrinta oo ka caraysiisay dawladda federaalka waxay tiri mar kale muujisay sida ay Kenya u tahay xiisad u joog una doonayso inay dagaal iyo loolan kula jirto markasta waddanka ay dariska yihiin ee Soomaaliya balse wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa ka gaadhay xiisadda waxayna soo saartay war saxaafadeed ay si toos ah raaligelin ugu siinayso Soomaaliya iyadoo ka cudur daaratay gafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya lagula kacay iyo sida aan kaska ahayn ay sheegtay inuu kulanka uga soo qayb galay wakiilka Soomaaliland ee magaalada Nairobi waxay ku andacootay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaali waxay ku andacootay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya in qaladkaasi uu ahaa mid ka dhacay dhankeeda oo ay raali gelin buuxa ka bixinayso isla markaana uusan dib u soo noqon doonin qodobada ugu waaweyn ee la filayo inay ka wada hadlaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigisa Kenya Uhuru Kenyatta waxaa ka mid ah dib u soo celinta xiriirka ganacsi ee labada dal oo ay Kenya faa'iido gaar ah ku qabto waxay doonaysaa Kenya in dib loo fasaxo qaadka miroowga ee ka baxa dalkeeda ee Soomaaliya loo soo beecgeyn jiray sanado ka hor koorinta aan la xanibin kaasi oo hadda booskiisa la geliyay kan Itoobiya ee hareeriga waxaa muuqata in Kenya waxa ugu weyn ee dhanka Soomaaliya ay ka doonayso uu yahay dib u fasaxidda qaadka halka Soomaaliya ay doonayso in fasaxitaanka qaadka ay ku bedelato fududeynta socdaalka ku biiritaanka ururka bulshada Afrika oo baahi weyn ay Soomaaliya u qabto iyo in ay Kenya ixtiraamto madaxbanaanida iyo qaranimada Soomaaliya waxay kaloo doonaysaa Soomaaliya in labada dal xisadooda iyo khilaafkooda soo jiitamayay sanadaha badan meesha laga saaro oo ay Kenya joojiso xadgudubyada ay ku hayso gudaha Soomaaliya sida xiriirada ay la leedahay maamulada hoostaga dawladda federaalka ay ugu horeysay Jubaland waxay Kenya oo ciidankeedu qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee hadda magaciisa loo beddelay ADMIS ay si qaas ciidamadeedu u fuliyaan howlgallo lagu tilmaamay kuwa ka dhana bini'aadanimada oo lagu xasuuqay dad rayada kuwa oo intooda badan ka dhacay gobolka Gedo waxayna doonaysaa hadda Soomaaliya in howlgalladaasi ay noqdaan kuwa ay ka warqabto dawladda federaalku barta laga fulinayo iyo ujeeddada laga leeyahay si loo yareeyo khasaaraha rayidka soo gaara Xasan Sheekh ayaa la eegi doonaa waxa uu ku bedasho fasaxitaanka qaadka ay xiisaha weyn u qabto Kenya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin inay dib u soo ceshtaan deegaanada ay Soomaaliland ka haysato Puntland madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani iyo odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal oo kuran horay aan loo sii ogeyn ku yeeshay madaxtooyada Puntland ee Garoowe ayaa ka wada hadlay difaaca Puntland odayaasha dhaqanka ayaa madaxweynaha ka dalbaday in dawladda Puntland ay tallaabo ka qaado dhaqdhaqaaqyo la sheegay in Soomaaliland ay ka wado deegaanada xuduudka ee dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliland iyo Puntland gaar ahaan Sool iyo Sanaa kuwaasi oo ka dhana Puntland waxay wax garad ku sheegeen in Soomaaliland ay wado daandaansi ka dhana jiritaanka dhulka Puntland oo ay dhowr jeer ku soo xadgudubtay magaalooyin ka mid ah goobaha ay Puntland maamusho oo ay la wareegtay qaarkood ay doonayso inay gacanta ku dhigto goobaha ay xuseen waxaa ka mid ah Boocama Tukaraq oo horey looga qabsaday Puntland iyo magaalooyin kale oo muhiim ah iyada oo sheegtay in hadda loo dan leeyahay in ay si toos ah Soomaaliland ula wareegto magaalada Buuxoole halkaasi oo ay dhawaan Puntland ciidamo geysay waxgaradka gobolka Nugaal waxay sheegeen in madaxweyne Dani waxa ugu weyn ee horyaala ay tahay sidii uu difaaci lahaa jiritaanka dhulka Puntland oo uga ilaalin lahaa Soomaaliland madaxweynaha ayaa waxgaradka u sheegay in arrintan uu qorsheheeda ku jiro inkastoo aanu cadeyn xilliga la qaadi doona howlgalka haddana waxa uu Saciid Cabdillaahi Dani shaaca ka qaaday in xukuumadda Garoowe ay diyaar u tahay inaanay indhaha ka sii fiirsan daandaansiga ay ku kacayso Soomaaliland ee ka dhanka ah Puntland wuxuu ku andacooday madaxweyne Saciid Cabdillaahi Dani in muddo dheer ay xeerinayeen inay Soomaaliland ka waantoobi doonto ku soo sikashada ciidankeeda ee dhulka ay Puntland maamusho iyo daandaansiga ka imaanaya dhinaca Hargeysa Saciid Dani ayaa sheegay in la joogay xilligii ay ciidanka Puntland dhaqaaq samayn lahaayeen oo ay ka hortagi lahaayeen howlgallada ka imaanaya dhanka Soomaaliland
guudinta ka timid siciidan iyo howlgalka cusub ee uu iclaamiyey kadib kulanka uu la qaatay waxgaradka garowe wuxuu ku soo aadayaa iyada oo dhowaan ciidamada soomaaliland la geeyey duleedka magaalada buuhood la halkaasi oo ay sheegeen inay gacanta ku dhigi doonaan kadib markii ay puntland ciidamo geysay buuhoodle kuwaasi oo tababar ku qaatay gobolka mudug ciidamada ayaa loogu talagalay inay difaacaan magaalada buuhoodle oo gacan ku haynteeda ay ku muransan yihiin soomaaliland iyo puntland inkastoo dadka deegaanka oo diidan soomaaliland ay ku andacoonayaan inay iyagu yihiin dowlad goboleed ka gaara labadaasi dhinac ee soomaaliland iyo puntland iyaga oo weli aaminsan inay ka tirsan yihiin maamulkii qaatuma walow maamulkaasi uu ku biiray soomaaliland intii uu hogaaminayay allaha u naxariistay cali khaliif galeyr hadda labada dhinac ee soomaaliland iyo puntland ayaa hanjabaado hawada isku marinaya balse warka siciidani kasoo yeeray ayaa ah mid weyn oo dhanka soomaaliland ay taxadar ka muujin doonto sida ay u wajahayso howlgalka kaga soo foole dhanka puntland madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor ayaa la sheegay in uu hor istaagay hub ay dowladda federaalku ugu talagashay ciidanka iyo dadka deegaanka magaalada baxdo ee la dagaalamaya kooxda al-shabaab kadib weerarkii ay dhowaan kooxda al-shabaab ku qaaday magaalada baxdo ee gobolka galgaduud taasi oo boqol kilomitir u jidha magaalada cadaado ayaa la sheegay in dowladda federaalku ay ugu talagashay hub laga daabulay magaalada muqdisho in loo geeyo culimada iyo dadka deegaanka magaalada baxdo iyo ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan si ay isugu difaacaan ugana hortagaan duulaanka kaga imaanaya dhinaca kooxda al-shabaab madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa si weyn ula dhacay nafurinimadii iyo isdifaacidii ay dhowaan sameeyeen dadka magaalada baxdo oo uu ku amaaray madaxweynuhu waxaana durba laga jawaabay codsi ka yimid dadka reer baxdo oo sheegay inay doonayaan gurmad kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka oo isugu jira saanad iyo ciidan hor leh arrintaa oo dowladdu ay ka jawaabtay waxaana diyaarad hub siday oo la sheegay inay ka kacday magaalada muqdisho uu hogaamiyaha galmudug amar ku bixiyey in diyaaradda oo ka degi lahayd cadaado loo soo leexiyo dhinaca magaalada dhuusa mareeb hubka ayaa la sheegay in markii laga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada dhuusamareeb durba lagu xareeyey aqalka madaxtooyada galmudug ee dhuusamareeb isaga oo qoorqoor diiday in hubkaasi gacanta loo geliyo ciidanka ahlusunnaa ee ku sugan magaalada baxdo kuwaasi oo ah ciidanka ugu badan ee magaalada difaaca naftoodana u huray inkasta oo ay ciidankaasi muddo dheer deegaanka difaacayeen haddana qoorqoor waxa uu aaminsan yahay inay ciidankaasi xiriir la leeyihiin xoogaga ahlusunna ee uu hogaaminayo sheekh shaakir oo dhowaan lagaga itaal roonaaday dagaal ka dhacay magaalada dhuusamareeb iyadoo aan loogeyn halka uu hadda ku sugan yahay wadaadka hogaaminaya kooxda ahlusunna garabkeeda dagaalka wuxuu qoorqoor sheegay inuusan la tacaali karin xoogag cusub oo ahlusunna ah oo soo laba kacleeya isaga oo ku andacooday in loo baahan yahay in laga hortago in la abuuro xoogag cusub oo hub loo qaybiyo hubka laga keenay muqdisho ayuu axmed cabdi kaariyo hogaamiyaha galmudug sheegay in loo gacan gelin doono ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa galmudug si ay ugu difaacaan magaalada baxdo iyo deegaanada hoostaga isaga oo meesha ka saaray in wax hub ah lagu wareejiyo dadka deegaanka baxdo oo u badan culimada iyo dadka shacabka ah kuwaasi oo si weyn u difaacay magaaladooda ka hor inta aanay si gurmada ugu imaan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa galmudug oo la sheegay inay xilli dambe goobta dagaalka tageen balse cidda difaacday magaalada baxda ay tahay culimada ahlusunnaa iyo dadka shacabka ay halkaasi ku nool oo u babac dhigay weerar ay dhowr juho kooxda al-shabaab kaga qaaday magaaladaasi baxdo diidmada axmed cabdi kaariye ah in la hubeeyo dadka ku sugan magaalada baxdo ayaa waxa ay la xidhiidhaa cabsida uu ka qabo xoogaga ahlusunnaa oo kaga daran hogaamiyaha galmudug sida la sheegay al-shabaab qoorqoor waxa uu dareemayaa in ahlusunna ay ku haystaan xukunka oo ay doonayaan inay la wareegaan magaalooyinka waaweyn ee galmudug sida gurceel dhuusamareeb cadaado iyo magaalooyin kale balse wuxuu aaminsan yahay in al-shabaab aanay isaga xukun ku haysan oo ay yihiin kuwa duulaan ku ah dadka shacabka ah iyo deegaanada galmudug qaarkood arrintaasi ayaa la sheegay inay keentay in axmed cabdi kaariye hogaamiyaha galmudug uu isku dhigo islamarkaana diido in loo gudbiyo magaalada baxdo hub ka yimid dhinaca muqdisho axmed cabdi kaariye iyo ahlusunna ayaa dhowr jeer galay dagaalo uu dhiig ku daatay kuwa oo ka kala dhacay dhuusamareeb gurceel bohol iyo meelo kale
oo gobolka Galgaduud ka mid ah balse hadda waxaa hoos u dhacay dagaaladii ka iman jiray dhinaca Luusumaa kadib markii dhawaan lagu soo afjaray awooddooda weerar ay ku qaadeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaana is dhiibay inta badan ciidanka Luusumaa balse qorqor ayaa la sheegay inuu dareemayo khatar kale oo kaga iman karta dhinaca xoogaga Luusumaa hadii la hubeeyo dadka ku nool magaalada Baxdo oo aaminsan yahay in ay u janjeeraan dhinaca hoggaanka Luusumaa taasi oo keentay in uu dhowr jeer hoggaamiyaha Galmudug ka gaabsado arrimo la xiriira dagaalka ay dadka deegaanka Baxdo kula jiraan xoogaga Al-Shabaab haddana uu is hortaago hubkii ay dowladda federaalku ugu talagashay ciidanka dowladda iyo dadka magaalada Baxdo si ay Al-Shabaab isaga difaacaan Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble balse wali aan xafiiska wareejin ayaa gudoomiyay kulankiisii ugu dambeeyay ee golihii wasiirada ee iyaguna waqtigoodii dhamaaday isaga oo kala hadlay arrimo la xiriira sidii xilka loo wareejin lahaa isla markaasina looga warbixin lahaa waxqabadkii ay ku guuleysteen intii ay xafiiska joogeen Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shirkii ugu dambeeyay waxa uu u qabtay xubnaha golaha wasiirada ee ka sii tagaya shaqada kaasi oo ahaa mid mahadnaq iyo macsalaameyn isugu jiray kulanka oo ay ka soo qayb galeen dhammaan xubnaha golaha wasiirada ayaa sidoo kale dib loogu eegay hawlihii uu qabsomay xukuumadda muddadii ay shaqeynaysay Maxamed Xuseen Rooble Ra'iisul Wasaaraha xafiiska ka sii tagaya ayaa waxa uu sheegay inuu u mahadcelinayo dhammaan intii la soo shaqeysay intii uu xafiiska joogay wuxuuna si gaar ah ugu mahadnaqay xubnihii ka ag dhowaa ee isaga la shaqeynayay Rooble oo kulanka ka hadlaya ayaa sheegay in xubnaha golaha wasiirada uu kaga mahadcelinayo sidii wanaagsanayd ee ay ula shaqeeyeen intii ay xafiiska joogeen sidoo kale wuxuu kula dardaarmay sii wadista howlaha qaranka iyo gacansiinta Ra'iisul Wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo dowladda cusub ee uu soo dhisi doono Ra'iisul Wasaaraha xafiiska bannaynaya ayaa lagu xasuusan doonaa waxqabadkiisii muddada uu xafiiska joogay gaar ahaan sida uu u maareeyay doorashadii dalka ka dhacday oo la sheegay haddii aanu Rooble u istaagi lahayn sidii doorashadu ay xasilooni ugu qabsoomi lahayd inay dalka u horseedi lahayd qalalaase waxaa loo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya 17-kii September 2020 maalinka la magacaabay Rooblena waxa uu ahaa xilligii la gaaray heshiiskii 17-kii September ee dhexmaray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee uu farmaajo hormuudka ka ahaa waqtigaasi Rooble waxaa laga sugayay soo dhisidda gudiga doorashada wuxuuna soo magacaabay gudi doorasho oo badankiis u jinjeeray dhinaca madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si loo fuliyo ujeedooyin uu xilliga Farmaajo lahaa oo ku aadanaa ku soo laabashada xafiiska mar uu wareysi bixiyay wuxuu sheegay Rooble in isaga iyo Farmaajaba ay haysteen fursad ay xafiiska ugu soo laaban kareen haddii laga baaqsan lahaa muddo kororsigii uu Farmaajo baarlamaanka ka samaystay ee 2 sano ahaa ka oo dhii ku daatay islamarkaana intii lagu guda jiray bishii Abriil ee sanadkii 2020 ay Muqdisho ka dhaceen xiisado dagaal iyo mowjado colaadeed oo uu dhii ku daatay oo lagu hor istaagayay muddo kororsiga Farmaajo uu samaystay Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in wixii ka dambeeyay muddo kororsiga uu istaagay sidii uu dalka uga badbaadin lahaa marxaladda adag ay uga dhici lahayd doorasho xasiloon wuxuu Maxamed Xuseen Rooble qiray inaanu jirin loolan gaar ah iyo cadaawad ka dhaxaysay isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu si weyn u aamanay wuxuuna sheegay in cidda dhibaatada waday ee diidanayd mar walba inay labadoodu heshiis gaaraan inay ahayd dad uu ugu yeeray mulkiilayaal oo ula jeeday Fahad Yaasiin taliyihii hore ee NISA oo mar walba oo ay Rooble iyo Farmaajo isu soo dhowaadaan oo ay xaliyaan khilaafkoodu isagu abuuri jiray xiisad cusub Rooble ayaa waxqabadka ugu weyn ee lagu xasuusan doono waxa uu yahay sida uu dalka uga badbaadiyay xasilooni darro siyaasadeed iyo dagaalo uu dhii ku daato oo doorashada ka dhasha wuxuuna si wanaagsan u maareeyay doorashada iyadoo oo Soomaaliya uu caalamka ugu goodinayay inuu ka jaran doono dhaqaalaha haddii aanay doorashadeeda ku guuleysan cunaqabatayn horlana lagu soo rogi doono ayuu Maxamed Xuseen Rooble dalka gaarsiiyay doorasho ku soo dhammaatay xasilooni 15-kii May taasi oo kaliftay in Xasan Sheikh Maxamuud loo doorto madaxweynaha 10-aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya sidoo kalena la helo golaha baarlamaanka labadiisa aqal iyo sidoo kale gudoonkooda talaabooyinkaasi ayaa si weyn loogu amaanay Rooble waxaana jira waxqabadyo kale oo xukuumaddu ay ku guuleysatay sida fulinta mashaariic laga hirgeliyay Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka iyo isu shaandhaynta hay'adaha amniga inkastoo aanay Rooble gacanta ugu jirin hay'adaha amniga oo si weyn ugu lug lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagu u ololeynayay in uu sii haysto ciidamada amniga
hadda Rooble waxaa laga sugayaa inuu xafiiska ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha uu Xasan Sheekh magacaabay Xamse Cabdi Barre oo baarlamaanka la horgeyn doono sida la aaminsan yahay maalmaha soo socda. Waxaana la filayaa in marka ra'iisul wasaaruhu uu helo codka kalsoonida ee baarlamaanka kadib in la diyaariyo xafladda xil wareejinta uu ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble xilka kula wareejinayo ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. ugu dambeynna madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Soomaaliland ee isku xilqaamay xal u helista khilaafka ka dhexaloosan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada Soomaaliland ku qaabilay erga isku xilqaamtay in ay xaliyaan khilaafka mucaaradka iyo xukuumadda oo isugu jira Salaadiin Cuqaal iyo Culimo Awdiin, kuwa oo maalmihii ugu dambeeyay ku hawlanaa isu soo jiidka arrimaha siyaasiga ah ee u dhexeeya xukuumadda iyo labada xisbi mucaaradda ee u cidiyay wadani. waxaana madaxweynaha Soomaaliland uu odayaasha dhaqanka iyo culimada isxilqaamay ku soo dhaweeyey gacmo furan, wuxuuna sheegay inuu u hayo xurmo iyo ixtiraam gaar ah. dhinacooda ergaduna waxay sheegeen in madaxweynaha ay u socdaan wadahadallo ayna kaga mahadcelinayaan sida uu u soo dhaweeyey. ugu dambeyntii shirka ayaa ku soo dhamaaday jawi wacan, waxaana la ysku afgartay in golaha guurtida oo sharci ahaan Soomaaliland u qaabilsan xalinta khilaafaadku ay leeyihiin hawshan iyagana ay tahay in laga warsugo qaabka loo gelayo hawsha. waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyaad ka daawanayseen Grand TV.